kulanti waxaan wadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay abdicaasan guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shirka wadatashiga puntland oo saddex maalin ka soconaya oo maanta lagu soo gabagabeeyey garoobe waa muteed laga soo saaray shirkaasi aynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyo sidoo kale hadaljirinta qaar ka mid ah mas-uuliyiintii shirkaasi ka hadlay shirkadda diyaaradaha ee turkish airlina waxa ay joojisay duulimaadkii ay ku imaan jirtay magaalada muqdisho gudoomiyaha degmada mandheerana waxa uu sheegay in gobolka mandheera in gebi ahaanba amni uusan ahayn xilli ay ku sugan yihiin magaalada mandheera ciidamo ka marqaatay cabdirashiid janaan oo maamulka jubbaland hoostaga madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajena waxa uu fariin u diray shacabka soomaaliyeed oo ku aadan cudurka coronaviruska qaabka laga hortegi karo qaar ka mid ah shacabka muqdishona waxa ay dalbadeen in meel lagu sheego dadkii iyagu la saarnaa rakaabka ninka laga helay coronavirus inuu qabo ay dhawaan sheegtay wasaaradda caafimaadka dhinaca kalena wasaaradda caafimaadka war ka soo baxay waxa ay sheegtay in afar qofood oo ka timid dalka talyaaniga in lagu karantirayo garoonka diyuuradaha ee aadan cadde wararkii ugu dambeeyey ee arrintaas ayaan idiin soo gudbin doonaa somalilandna waxay xaalad degdeg a ku soo rogtay deegaanada ay gacanta ku hayso dhinaca kalena waxa ay mamnuucday duulimadii ugu imaan jiray soomaaliya inteeda kale qodobada iyo qodobo kale ahayd barnaamijka diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ku daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtube-ka shabeelle tv waa hagaaga indhaha wadayaal aan ku bilaabay barnaamijka diiradda shabeelle shirka wadatashiga puntland ay ka qayb galayaan xildhibaano ka socda labada gole ee baarlamaanka soomaaliya mas-uuliyiin horey madax uga soo noqotay maamulka puntland iyo marti sharaf odayaal dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo muddo saddex maalmood uga soconaya garoowe ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed lagu mideysan yahay ay saamilayda siyaasadda ee dalka isugu yimaadaan shir wadatashi si looga heshiiyo qaabkii lagu geli lahaa doorashada waxaana shirweynuhu soo jeediyey in dowladda puntland qaadato doorka qaran ee kaga aadan ayna fidiso gobol soomaaliyeed ogoonaya
عن كل إسرائيل ولتشهد ولشغين سوريا سنة شرعك بطرورك ملكة ورشدة شرعك هولة يشرعك إسكازين الرماها أوضا وحا إلبال مرسيه وضبط الدستوري كآه قبضي السلحات قبضي أفراد قبضي اللواتنات يقول أفرطني اللوات الدستور حكومي الكاركا الدستور حكومي الكاركا الدستور حكومي الصومالي أو فتضرع سوينه مركوا كي إلا بعض مرايشيس كي تسيطة سياسة أمن كذلك اتباعي كبابركا طلبين تأيه وقان كقيمنك إلا صحيحي كهو سنتي تند الله وكل يتطوية كونكي كل سوينه ولا كموشي إن أي دورة تسيطو إلا دينا قررا وان سنة لترين أطلع كل مكرا أمنك حسي دورينا kale qaar kamid ah mas'uuliyiinta ka qayb galay shirkaasi wada tashiga oo maalin saddexaad galay isla markaana lagu soo gabagabeeyay garoobe ayaa waxa ay hadalo kala duwan ay ka jeediyeen madashaasi haddii aan daawataan qaar kamid ah mas'uuliyiinta halka ka hadlay madaxweynaha dowladda Puntland Mr. Sheikh Abdullah Hindani madaxweynaha guddoomiyaha guddoomiyaha baarlamaanka golayaasha دولت فدرال که سومالیا کلیاش دولت بطلان رئیس وزاری هوره مدحونیاش هوره بطلان استیمدا گناهسته شرفت در سیاسیم که هواک که علیم دا دلیار دا یه دمان که سولگیلیاش شرک ولتشیگ بطلان و حنکو سلام یا سلام تو اسلام که السلام علیکم رحمت الله برکاته و سلام کدیم رونتی سعی می‌کنم دریم اینو
شركة وضتشي قبلتلان وهوها شر مهمة وإن بدن كجوحي مجتمع قبلتلان قلبي ضوضة هذا الحين ترسلنا وبرني and سام ودريمة إنه وضتشي جو وهو فروية هاي جوشة يهور مركب وما ديلا هاي and وضتشي وحا لقفا إذا انت بدن هديه يهي متكسة ليسا دناها ومدى يهور مركبا ان ابا المرين وفقه كهلا يبلشدا اي ابا المرين وكهلا يو ان الهي ما دام ايتهي عبادة انت سقبنا يا رفقاس ان وضتشي وحا كلو لقفا إذا ان أنت يدلعنا iy meeshii xaq jiro oo qofku ka ogaado aan waxa kale laga faa'ida in laga taqaluso kaliye talinimada kaaso dib ah umadana inta badan burburiya aan umaduna waxay kaga kaaftoontaa inuu qof qalmado la galo talo kadibna mustaqbalki umad uu mar habaabiyo aan inta badan waxa ka dhasha in lagu mideeyo xogaga umada wada jirka umada iyo kalada umada umadaasuna ay noqoto mid hankeeda iyo himiladeedu noqdo mid meel fiican gaari kara aan waxa kale ka dhasha in taariikhda sooyaalka ay umad leedahay had iyo jeer ay ka dhaxlaan dhalinyarada faca ah ee xilliga joogta say barinta xilkooda wareegaan oo in badan ay ogaadaan soo jireenkii umadana lahayd taariikhda ay lahayd halgankii soo martay iyo shaqooyinkii soo qaatay say halkaas ay uga dhalanto raayi hufan oo toosan oo umadda meel gaas gara bulshada marka Puntland waxaa moodaa inay runtii tahay bulsho u bisil inay markasta ku dhamayso duruufaheeda iyo wax kasta la soo dirsaa inay talo isugu yimaadaan ama gaar ha noqoto ama ha noqoto mid shirweyne kan oo kale la qabto arrintan runtii waxaan ku bogaadinayaa baab uu soo jeediyay madaxweynuhu in shirweyne la isugu yimaado oo hirgalay sidii la rabay inuu hirgalay qof kasta Puntland xil ugu hayay ama heer federaal ha noqoto ama heer Puntland ha noqoto ama heer dhaqan ha noqoto ama heer kasta Puntland leedahay ama siyaasi ha noqotana uu ka soo qayb galay arrintaas waxa weeye arrin fiican qofka bini'aadamkana waa tii u lahaa gaariye haddii guga ku kordhaa garaad waxaa hadda guga ku kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waay arag ilaa maxamed aad geed marka isbeddelka bulshada markasta wuxuu ku iman karaa in la wada tashado waxaan is leenahay marka inaan gaahnay danteenii runtii anigu waxaan yara taabanayaa inaan dhiiri geliyo sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha maadaama aan guddoomiye hunta ganacsiga ahay Puntland waxa uu qabsoomay wax badan oo ka mid a kaabayaasha dhaqaalaha waxaana rajaynaynaa inuu horumarkaas uu sii socdo waxyaabaha ka dhiman ama ka halaysmana waa mas-uuliyadooda la wadaago maaha mid dowladda Puntland keliya u taala waa mid u taala ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntland dhammaantiiba si aan wada ognahayna kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya laga hirgeliyey xilligii dowladda hore jireen inta badan waxaan ku helnay deeq iyo iskutashiga shacabka waxaan garanayaa markii hotel Jubbal la dhisaayey reer baadiyaha ayaa waxaa laga ururinayay xoolaha si loo dhiso hotelka Jubbal marka taas waxaa dareemi kartaa in badan ay ku yimaadeen wadatashiga ummadda marka aad ka daboosaaso oo hadda aad moodid inay ciid badan iyo buuxiyeen ama sidii loo rabay aanu dhisin dad badan soo shaqaynaysay waxaan rajaynayaa inaan ka wada shaqayn doono oo ay noqon doonto mid dowladuna lagu hoggaamisay sawir ismi lahayd inaguna aan ka wada qayb qaadanno shacabka reer Puntland iyo dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed intaba waxaan bogaadinayaa runtii iskutashiga garacad oo runtii meel fiican maraya dowladduna qayb ka tahay iyo shacabka reer Puntland oo hadda maraya 300 oo mitir aan is leenahay 2 bilood ama 3 bilood kadib waxaa ku soo xiran doonaa gaadiidka badda oo noqon doona runtii inay bixiso kaalin badan oo ganacsigeena wax badan ku soo siyaaliso waxaan bogaadinayaa horumarka ka socda wadada Ceel Daahir oo ay shaqadeedii socoto
in badan dadba waxay yiraahdaan shaqadii wadada ceel dhaahir ma socoto shaqadii wadada ceel dhaahir waa socotaa laakiin shaqada guddida iyo dawladdu waxay u sameeyeen qorshe lagu hirgelinayo oo muddo maalinba waxba la qaban doonaa haddana shaqa ka socota dadku saa hoos socdeen waxaana faahfaahin doonaa guddoomiyaha guddida fulinta wadada ceel dhaahir oo halka jooga qorsheynta iyo hadafka iyo dhisidda wadada ceel dhaahirna warbixin fiican ka soo jeedin doonaa runtii waxaa moodaa soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkuu cawday kuma nicin ninkuu canaantayna kuma caayin waxaa moodaa runtii dowladda puntland inay u soo jeedisay dowladda federaalka ama canaan ama cabasho ay ka cabanayso in wixii lagu heshiiyey ay dowladda federaalku hirgelin weydo laakiin soomaalidu waxay tidhaahdaa aan wada hadalno wa aan heshiino waxaadna moodaa jawiga hadda shirka loo qabtay inuu yahay in shacabweynaha reer puntland ay isugu yimaadaan talo guda iyo dibadba kana soo saaraan talo meel mari karta sidii wixii qaldaman ee loo sixi lahaa ahdaafta soomaalinimo iyo qaraarnimo iyo jiritaanka ummadda soomaaliyeedna loo mirin lahaa waana tani puntland u dhisatay puntland shacabkeeda dulqaad baa lagu ogaa waxaa lagu ogaa mar kasta inay soomaali u deegmaxaan oo u gurmadaan haddii dhibaato timaado haddii duruufo yimaadaan iyo haddii caqliga soomaalidu sida rabo shaqayn waayo waxaan rajaynaynaa shacabka reer puntland iyo dowladdooduba inay qaadan doonaan afkaartiyada soomaalinimo ee hore u hogaami jireen runtii waxaan rajaynayaa wadda federaalku waxay ku dhisatay hooska dhis kor dhis in maamul goboleedyada lasoo dhiso in shacabka hoos laga soo dhiso kadibna loo gudbo sidii u shaqayn lahayd dowladda federaalku iyadoo lagu wada qanacsan yahay marka taasna waxaan rabnaa inaan xoojino sidii arrintaasi ay u hirgeli lahayd waxaan runtii aan aada iyo aada u bogaadinayaa qodobo badan oo ay soo qoreen guddiyadii la saaray iyo doodihii shalalka dhacayo waxaana runtii ka mid ahaa barnaamijka xisbiyada waxaa moodaa arrintaas inay timi xilligii loo baahnaa oo puntland hadday kusii socon lahayd barnaamijkii hore oo la soo qori jiray inay burbur siyaadin lahayd sidii hadda ka dhalatay doorashadii ugu dambeysay puntland oo qabaa'ilka puntland ay ku kaal tageen fuudo badan abuurtay isimo badan ay ku samaysmeen arrintaas marka waxay ahayd xal loo baahnaa in looga gudbo barnaamijkaas oo loo gudbo barnaamij ummadda badbaadin kara oo ah nin qof iyo cod waana arrin runtii aan is leeyahay waxaan cagta saarnay tallaabadii guusha waxaan runtii iyadana qodobadaa ka mid ahaa shalayto musuqmaasuqa in lala dagaalamo musuqmaasuqu waa halleeyaha ummadda waa halleeyaha dalka waa halleeyaha diinta waa halleeyaha dadka taas marka waxay keenaysaa in qof kasta ku dadaalo sidii musuqmaasuqa loola dagaalami lahaa taas waxaan leeyahay maanta waxaad og tihiin in qof kasta uu ka hordaayo dowladda inuu galo ha noqdo heer federaal ama heer puntland iyo maamul goboleedka kaloo jiraba arrintaas maxaa sababaya arrintaa waxaa sababaya wiilkii jaamacadda ka soo baxayo oo jaamacad macalin ka ahaa ama iskuul macalin ka ahaa markuu arko kay jaamacadda ka soo baxeen shalayto oo gaari $100,000 oo dollara wata guri shan dabaqana dhistay waxay keenaysaa inuu u dhandhami weydo noloshii uu ku haystay macalinnimada iyo nolosha xariirdoo dalka rasmiga ah uu dalka ugu shaqaynayay arrintaa marka waxaan rajaynaynaa in lala dagaalamo corruptionka iyo musuqmaasuqa waxaa kaloo iyaduna jirta in qofkii red bersonkii marna aanu shaqo helin oo odayaashuna ay wadaan mid xaafadooda ah ama adeer u yahay oo dowladdu ku dirqiyaayo dowladda hadda jeer waxaa lagu canaantaa dowladdu maxay wax u qaban weyday maxay wax u samayn weyday waxay ka bilaabataa musuqmaasuqa hoos waxay ka bilaabataa ilaa iyo maalinta baarlamaan la keenayo ilaa iyo maalinta shaqo la qoraayo ilaa iyo maalinta wasiir la magacaabayo intaasoo dhanna waxa weeye jaranjari leedahay waanu fahmaynaa waxaa la rabaa in dowladda loo madax banneeyo oo odayaashu ay ka haraan oo siyaasiyiintu ay ka haraan oo ay dadku ka haraan dowladdu inay ka shaqayso sidii horumar baahsan lagu gaari lahaa arrintaasna waxaan is leeyahay waa arrin ummadda ay u baahan tahay gabagabadii ummadda soomaaliyeed waxay wada saaran tahay hal doon doontaasna waxay maraysaa badweyn qof kastana khatar buu gelaya hadduu dhinaciisa ka daloodiyo marka waxaan rajaynaynaa qof kasta inuu dhinaciisa ka istaago
oo horumarka ka shaqeeyo midnimada umada Soomaaliyeedna ka shaqeeyo umada Soomaaliyeedna isu tanaashiso oo wixii hore ugu soo burburtay aanay dib ugu noqon guleysta assalaamu alaykum I'm going to go to the hospital.
nin halkan fadhiya oo idinkaga keeni kara federaal waxa aad rabtaan ma joogo. Xaqiiqada inaad ogaataan baa loo baahan yahay. Inaad loo qabataan golaha wasiirada ma aha, nin kursigiisa ilaashanaya inaad lagu xukuntaan ma aha. Waxa weeye dowladda federaalka wixii looga baahnaa iyo abaalkii Puntland ku lahayd iyo abaalkii Soomaali weyn ku lahayd kama soo bixin. Waxaa la rabaa in wax la iska yiraahda waxa weeye nin caraba waa wuxuu tababaray wiil buu wuxuu baray sida dhamuunka loo rido. Markii uu shiishka bartay ayuu ninkii shiishka baray beerta naga dhuftay. Marka waa u gabiday wuxuu yidhi calimtu rimaaya falama ishtada saaciduhu ramaani, waxaan baray shiishka iyo toogta markii uu bartayna anigii uu i toogtay buu. Xaaladda federaalka iyo Puntland noocaas oo kale weyn ma aha in la generalize gareeyo oo la yidhaahdo Puntland federaal bay kasoo horjeedaa. Maaha Puntland waxay kasoo horjeedaa gruubka yar ee khaaska ah ee hadda magacii Soomaaliya ku fadhiya wey. Federaal kama soo horjeedo in la khaldax saabta maaha. Nin doonaya ama koox doonaysa awoodda inay maroqsato koox diidan wixii lagu doortay inay ku dhaqmaan, diiday sharcigii, diiday dastuurkii, diiday federaalkii, ayay Puntland diidan tahay. Puntland federaalka ma diidanaa. Kooxdaas marka in laga tashado oo sidii waddanka Soomaaliya loo badbaadin lahaa ay Puntland gobo u dhigto, anigu waa ku bogaadinayaa. Anigu shirkan outcome-kiisa iyo ujeedooyinkiisa ugu waaweyn iyo himilooyinka laga damacsan yahay waxaan ayidayaa inay kasoo baxdo in ay Puntland gobol Soomaaliya dhigto oo qarankii awalba ay badbaadisay ay mar labaad u guntanto inay badbaadiso. Ma qabo gruubka hadda joogaayay in ay doorasho nabada iyo Soomaali iyo Soogol loogu imaanayo haddii ay sidaa kusii socoto. Wadatashigan waa inuu kasoo baxaa Puntland ay taariikhdiinii hore oo aan lahaydeen oo federaalka ka shaqaysan, federaalkii khatar buu ku sugan yahay maantana. Taw idinkaga baahaya ninka ama maaragtay xukuumadda isla soo taagaysa xataa arday shahaado lama siin karo. Wax ka weyn inaad ka sugtaan oo aad tiraahdaan wax ka weyn bay noogu maqan tahay marin dagaal la hadda weyn. Waxa weeye xukuumaddan waa lala shaqeeyey, dowladda waa la soo dhaweeyey, markhaati baa laga yahay, madaxweyne farmaajo halkan inaan keennay, lug inaan ku marinay, bari iyo buux inaan geynay, inaanu Puntland tusnay. Kabacdina markii uu noqday jawaabtay ka timid waa loogin. Waxaa loo baahan yahay oo ku celinayaa federaalka lama diidana, annaguna wax kama soo qaadi karno. Awooddii waxaa la rabaa in la burburiyo federaalka oo laga dhigo federaalishinka inta laga tago laga dhigo central governmenti, waana wax iyo arrin ka socota hadda maaragtay geeskan Afrika. Waxaa waddamadan la isku yiraahdo Ethiopia, Eritrea iyo Soomaaliya heshiis ay galeen weeye. Marka in qolyahan kursiga lagu hayo oo aan doorasho xalaala la gelin oo aan federaal la ogolaan
oo ciidamadii qaranka loo isticmaalo maamul goboleedyadii go'aan la wada gaaray weeye mana aha waxaana wax Puntland kaliya ku gaara maaha Jubbaland baa la ogoleyn oo Hirshabeelle la ogoleyn oo Galmudug baa la ogoleyn oo federaal baa la ogoleyn marka laakiin Puntland maxaa ku gaara waxa ku gaara inay shir qabsan karto isu imaan karto tala keeni karto idinka marka hormuud ka noqda dadkii maaragtay gogosha u fidiya tala ha la galo waddankana ha la badbaadiyo ayaan leeyahay aad baan u mahadsanahay hagaagay daawadii weli waxa daawanaysan barnaamijka diirada shabeel waxayna soo socday qodobay ka mid yihiin wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in 4 qofood oo cusub oo ka yimid dalkaasi Talyaaniga ah wadamada sida baan uga jiray cudurka coronaviruska oo lagu karantiilayo garoonka diiradaha aadan cadde meel loo diyaariyay dadkaasi qaba cudurka coronaviruska ama looga shakiyay in si ku meel gaar ah lagu hayo si aan bulshada lagu sii fasaxin balse iminka diyaan eegno qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay dalbadeen in meel lagu sheego rakaabkii la socday diyaaradda laga helay qofka qaba cudurka coronaviruska ee ka yimid dalkaasi Shiinaha haddaba qaar ka mid ah shacabka Muqdisho wariyaha Safar Cusmaan ee mikrofoonka la qaaday ayaa waxa ay weydiisay dareenkooda arintaasi la aadan cudurkan oo coronavirus la hayo waa cudur shalay marka WHO estimation ay sameysay ama qiyaas ay sameysay waxay sheegtay cudurkan dadka lagu arkay inay gaarayaan 182,000 oo qofood 182,000 oo qofood 7,900 oo kamid ah 79,000 oo kamid ah 182,000 oo qofood cudurka way ka raysteen recovery macnaheedu way ka raysteen cudurka 7,900 way u dhinteen wuxuuna ka jiraa 182 wadan 180 wadan taqriiban 160 wadan intaa dal caadiye 160 wadan oo shalay halka dawladdu waxay sheegeen in laga helo hal qof halka qofna isolation lagu sameeyo ama quarantine oo la xiriiray laakiin uleyska jira wuxuu yahay qofkaani wuxuu saarnaa diyaarad diyaaradana waxaa la saarnaa dad fara badan oo rakaab ah dadkii waxaan aaminsanahay inay magaalada ku jiraan cudurka ay qaadi karaan laakiin cidna aysan ka warqabin walaa hadda inkastoo Soomaaliya laga sheegay kiiska ugu horeeyay waa dareem kartaa kulli cabsida halkeen la egta oo kale ma hale gaarsiinaan karto kale maadaama anaka aan ahayn oo kale wadan koritaankiis wali zaad oo isku filneen oo kale dhibaatooyin fara badan hadda ay tabanayaan wadamada horumarsan maabi inaan ka badnaan karaan kiis aan kala fiiriyo dhibaatada walaa aqbada ugu taagan horto problemka na haysta meesha fikirka uu miisaad community oo ku dhex jirna oo kale oo qaas ahaan oo kale Soomaali makanaan la admiris dadkan oo kale rakaabka oo kale rakaab la saarna kaliisa la qafmeen oo kale laga yaab rakaabka inay jeena iskula soo raaceen ama dhaxdaan transit ugu soo mareen laga yaab markaad community ga inay ku dhex jiraan community bulshada dhex galan oo rakaabki groupkan la saarna oo kale marka aqbad fara badan ka jirtay admiris qofka oo kale inaad magaalada ma koogalo kale afriyo Soomaali kadib in kiiskan oo batay idina meesh waxa uu biimsa laga shaki kale kamid tahay ila maadaama qofkii kow la karantiilay oo dad la socday dadkan la ag fadhiin oo kala dadku isku dhugaayeen marka la yaab in wili ayaga ay ku jiraan cabsi weyn way jirtaa wuxuu nuu leeyahay saameyn dhib oo aad iyo aad weyn in la soo dedejiyo hata imtixaankii teeramka laga lahaa maadaama annana anaga arday ka barato jaamacadaha magaalada Muqdisho kamid ah jaamacadda Hoose International waa dareemi kartaa adigu in la dhahay imtixaankii la soo dedejiyo la dhahay imtixaankii waxaa laga baqayaa coronavirus si hadhow kale aan u dhihin imtixaan iga maqan iyo war noocaas oo kale aan loo gelin waxaan idiin la soo horumarinaa examkii ahaa midtermkii waa dareemi kartaa marka cabsi intaas oo la mid ah in la isku imaan karin oo coronavirus duu dhaca cabsi weynaan ka qabnaa marka oo ku aadan waxbarashada inay dib u dhacdo markuu waa cudur loog yahay adduunkan hore uga soo dhacay kana waa ka gedisan yahay wuxuu uga gedisan yahay kaliya waxa weeye transmissionkiisa fiditaankiisa ayaa sahal ah halkii qofi laba qof ama ilaa saddex qof uu gaarsiin kara marka aduu ka soo qaad qofku ku dhacay saddex uu gaarsiiyey kii uu ku dhacay saddex kale uu gaarsiiyey kii kale saddex meeqay noqonaysaa marka dadka dhan uu gaaraya xamar marka waxa weeye maalmuhu ku dhammaystirayaa goolada aadan been urbaadi kara marka in la kala dheereeyo weeye transmissionkaasi isku fiditaankaasi inuusan chance la siin waayo oo ku fido oo dadku ay dhaqankooda bedelaan oo dadku ay taxadar badan sameeyaan waa saas weeye laakiin waxaan sugeynaa annaga dhammi tilmaamaha ka soo baxa wasaaradda caafimaadka si suurtagal u noqoto in ayadaas loo hoggaansamo shacabkuna ay noqdaan kuwa koowaad tilmaamahaas hirgeliya
وهكذا عندما وضيع ولي حد دوان إنسان برامج كذا ديرات داشا بيله ولي وحنا كده شرنا عريمي هي كورونا فيروس كي دينا عكلنا مامور كا شركة دا تركيش أيرلين ولا قال لي هذا الكاسي تركيا هيا وحاء شجعين إن جهجيان أما يحكيين مدة تدبر يا دول ما دي ديكو إيمان جرين كده هذا الكا شركة دا ديارات ها تركيش أيرلين أيا وحاء إقادة تلابس كميل جار أه يقول جوجين يسود دول ما دي دي مقالة مقدسة كي إيمان جرتك كذا المركي لا حقيقي إن هالقف لقى هلاي كورونافيروس كا talaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii war ka soo baxay wasaaradda gaadiidka dowladda wada Soomaaliya lagu sheegay in Soomaaliya ay joojisay dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee dalka imaan jiray si lagu la dagaalamo faafitaanka cudurka coronaviruska safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho ayaa war qoraal ka soo baxay ku sheegtay in duulimaadyada Turkish Airlines ee magaalada Muqdisho hakad la gelin doono muddo 15 maalmood ah ayna bilaaban doonto kadib markaa duulimaadka ugu dambeeya uga ama buuxo magaalada Muqdisho idoona rakaabka geyn doonta magaalada Istanbul xanibaadan lagu soo rogay diyaaradaha ayaa qayb ka ah ka hortaga faafitaanka cudurka coronaviruska sida dawladda Soomaaliya sheegtay in la joojiyo duulimaadyada caalamiga ah ay ku jiraan duulimaadyada bini'aadamnimada laga bilaabo maalmada Arbacada sidii 20 bisha Maaj ayaa lagu yiri warka ka soo baxay safaaradda warka ayaa lagu yiri Turkish Airlines waxay hakisay duulimaadyadii Muqdisho 15 cisho ee soo aadan duulimaadkii ugu dambeeyay ee la qorsheeyayna waxa lagu tagay Istanbul maanta Turkish Airlines ayaa waxay noqonaysaa diyaaradii ugu horeysay oo caalami ah oo u hoggaansanta awaamirta ay dawladda Soomaaliya ku xanibtay dhammaan duulimaadyadii dibadda ka iman jiray cudurka coronaviruska oo si xawli ah uga fidaya dalalka dunida ayaa walaac xoogan ku dhaliyay madaxda caalamka kuwa soo qaarkood soo rogay amaro lagu joojinayo duulimaadyada caalamiga oo dhan hagaagay daawadiyal imikaadiyan eegno sida wararkeena iyo barnaamijyada ku daawaneysan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa fariin u diray shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan isagoona ka codsaday in ay ka feejignaadaan cudurka coronaviruska oo halkiis oo kamida laga helay magaalada Muqdisho Bismillaahir Rahmaanir Rahiim illa iyo December 31/2019 sanadkii tagay markii cudurka loo yaqaano COVID-19 kuna aan baxay coronavirus laga ogaaday dalka Shiinaha inuu ka dilaacay waxa sii kordhay xawliga uu ku faafay cudurkaas xogta ugu dambeysay waxay sheegaysaa inuu saameeyay cudurkan dalal kor u dhaafaya 150 isla markaasna dadka uu saameeyay iyagu naftigoodu ay gaarayaan 157,000 ilaa hadda waxa la xaqiiqsaday hal case oo dalkeena ah ahna muwaadin Soomaaliyeed waxa xanuunkan qatartiisu u gaarsiisan yahay meel aad iyo aad u sarreysa khatarna ugu jira wadamo badan uu gaari karo Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cudurka naga badbaadiyo qof kasta oo Soomaaliyeed iyo culimadana inay duceeyaan oo Ilaahay la baryo inuu cudurkan naga badbaadiyo shakhsiga Soomaaliyeed muwaadinka ah oo cudurkan ku dhacayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu sida uu dhaqsi ah badan ka kiciyo waxa xusid mudan in labada dal ee dariska aan nahay ee Kenya iyo Ethiopia iyaguna uu saameeyay waxa nala gudboon marka oo nala rabaa inaan u diyaar garowno sidii cudurkan uusan ugu faafi lahayn dalkeena maadaama wadamo inaga horeeya dhanka caafimaadka ama xagga caafimaadka ay maareen la yihiin kalana kulmeen caqabado aad iyo aad u badan haddana dawladda Soomaaliyeed waxay isku dayaysaa wax kasta oo suurtagal ah oo dadaal ah sidii ay uga hortagi lahayd ama ay u joojin lahayd inuu faafo cudurkan iyo inay ku dadaasho badqabka iyo caafimaadka bulshadeeda xukuumadda iyo hay'adaha dawladda oo ay hoggaaminayso wasaaradda caafimaadka waxay dadaalka ay ugu sarreysa ku bixin doontaa sidii looga hortagi lahaa
inuu wadanka ku faafo cudurkan. Hadaba ugu dambeyn waxaan ugu baaqaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan inay marka koowaad ku dadaalaan badqabkooda iyo caafimaadkooda iyagoo raacaya tilmaamaha iyo fariimaha ay wasaaradda caafimaadka sida joogtada ah ay ula wadaagto. In loo hoggaansamo wareegtooyinka iyo tilmaamaha rasmiga ah ee ka soo baxa wasaaradda caafimaadka si ay bulshada uga fogaato wax kasta oo fudayn kara ama faafin kara cudurkan. In bulshada dhammaan ay ka qayb qaataan dadaalka loogu jiro ka hortagga iyo la dagaalanka cudurkan. In laga fogaado isu imaanshaha iyo kulamada aan muhiimka ahayn si looga taxadaro inuu cudurkan dalkeena ku faafo. In la hakiyo safarada aan muhiimka ahayn ee lagu imaanayo ama looga baxayo wadanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo shacabka Soomaaliyeed fariin u diray. Dhinaca kale haddii aan eegno, Soomaaliland ayaa waxa ay xaalad degdeg ah kusoo rogtay deegaanada ay gacanta ku hayso. Dhinaca kale, maamulka Soomaaliland ayaa waxa uu hakiyay duulimaadyadii Soomaali inteeda kale uga imaan jiray ee ka degan jiray Hargeysa iyo waliba garoomada kale ee deegaanada Soomaaliland. Wasiirka caafimaadka ee Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay joojiyeen duulimaadyada uga imaada Soomaaliya qaybaheeda kale. Halkan aan ka soo jeedinaynaa annagoo ah xubnaha guddida qaran ee madaxweynuhu magacaabay u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus oo ah xanuun adduunka oo dhan baymiga saameyn ku leh. Shirkii horreeyey oo aan maanta galay saaka oo ilaa hadda aanu ku jirnay waxaanu soo saaray go'aamo la xiriira si xanuunkaasi looga hortagi lahaa wax looga qaban lahaa. Go'aamadaasina waxay kala yihiin kow, xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay, dhammaan xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay sida cusbitaalada iyo shaybaadhada iyo shaqaalaha ka howlgalaba waxaa adeegsan doona wasaaradda horumarinta caafimaadka marka loo baahdo. Waxaa reeban in dalka laga saaro dhammaan agabka caafimaadka iyo daawooyinka. Dhammaan muwaadiniinta leh xirfad caafimaad ee aan ka tirsanayn shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka waxaa lagu wargelinayaa inay si mutadawacnimo ah iska diiwaangeliyaan maamulka caafimaadka ee gobolka iyo degmada u dhow goobaha waxbarashada dalka. Dhammaan goobaha waxbarashada dalka ee dowladda iyo kuwa gaarka ah sida jaamacadaha, iskuullada caadiga ah ee maalintii la dhigto, iskuullada hoyga ah ee boardingka ah, xarumaha agoomaha waxa lagu baro dhammaan marka laga reebo kuwa dawladdu gacanta ku hayso oo si gaara loola socon doono xaaladooda. Waxaa la xidhayaa muddo 4 toddobaad ah oo ka bilaabmaysa maalinta Khamiista ee bishu ay tahay 19/3/2020. Masaajidada waxaa lagu amrayaa dhammaan imaamiyada iyo muwaadiniinta masaajidada inay xilliga salaadaha faralka ah ku soo koobaan muddo aan ka badnayn 25 daqiiqo. Sidoo kalena waxaa la farayaa inay xidhaan dhammaan musqulaha iyo meelaha lagu weysaysto ee masaajidada muddo 4 toddobaad ah oo ka bilaabmaysa 19/3/2020. Dhammaan imaamyada iyo muwaadiniinta waxaa la farayaa inay furaan daaqadaha iyo albaabada masaajidka. Bulshada waxaa la farayaa inay kusoo weysaysato ama ay kusoo weysa qaadato guryahooda iyo meheradahooda. Qofkii dareema calaamado muujinaya hargabka ama wax u eg waa inaysan iman masaajidada oo ay ku tukadaan guryahooda iyo meheradahooda. Waxaa la farayaa imaamyada inay ducada qunuuda ee salaadaha kadib ee salaadaha dhammaan ay nooga duceeyaan dhibaatada uu leeyahay xanuunkani. Isu imaatinka bulshada waxaa lagu wargelinayaa bulshada Soomaaliland in la joojiyo dhammaan isu imaatinada bulshada sida shirarka, xafladaha, casuumadaha, aroosyada iyo ciyaaraha iyo wixii la mid ah iyo marfashada qaadka muddo 4 toddobaad oo ka bilaabmaysa 19/3/2020. Socdaalada iyo duulimaadyada diyaaradaha, dhammaan duulimaadyada ka imanaya wadamada nidaamkooda caafimaad la isku halayn karo waxay wasaaradda horumarinta caafimaadku ee jamhuuriyadda Soomaaliland la socon doontaa xaaladda rakaabka ka imanaya
iyadoo rakaabkaas loo sameyn doono baaritaan dhammaystiran laguna sameyn doono garoomada diyaaradaha ee Soomaaliland. Waxaa la joojiyey dhammaan duulimaadyada iyo rakaabka ka imanaya dalalka xaaladoodu khatarta tahay sida Shiinaha, Talyaaniga, Iiraan, Faransiiska, Koonfurta Kuuriya, Spain, Kenya iyo Soomaaliya laga bilaabo maalinta berri laga bilaabo 19ka bisha 3aad 2020. Waxaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliland loogu baaqayaa inay ka baaqsadaan safarrada aan muhiimka ahayn ee dalka dibaddiisa. Waxaa dhammaan qurbajoogta reer Soomaaliland loogu baaqayaa inay hakiyaan socdaalada aan laga maarmaanka ahayn ee ay dalka ku iman lahaayeen ilaa inta xaaladda adduunka ee xanuunkani ay ka soo reynayso. Guddiyada gobollada ee u diyaar garowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus. Si loo xoojiyo u diyaar garowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus, waxaa la dhisay guddiyada gobollada oo ka kooban guddida nabadgelyada ee heer gobol, oo ay xubin ka yihiin isudubayaasha wasaaradaha ee soo socda: wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda warfaafinta wacyigelinta dhaqanka iyo wasaaradda horumarinta waxbarashada. Guddidan aan xusnay waxay fulinaysaa qorshayaasha iyo tilmaamaha wasaaradda caafimaadka. Aad baad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhowaan ayay ahayd markii deegaanada Soomaaliland ay ku soo bateen dilalka loo geysteen dadka waxgalka ah bulshada. Madaxweynaha Soomaaliland oo booqday ciidanka Soomaaliland xarun ay ku sugnaayeen ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ciidankaas sida ugu dhaqsiyaha badan u howlgalaan. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliland waxa uu ka hadlay dilka taliyaha ciidanka sirdoonka Soomaaliland ee gobolka Sool, Cabdiqani Guhaad, oo habeenkii xalay lagu dilay gobolka Sool. Soomaaliland ilaahay mahadi ilaa saaka waa nabad qabnaa, laakiin foojiga weyn iyo dadaal weyn iyo diyaar garow weyn ayaynu u baahnaa. Maanta dalal waliba wuxuu kaga baxayaa masiirada ama uu ku yareynaya ama uu kaga hortegaya awoodda ciidamadiisa. Waa maalintii ciidamo loo baahnaa, nooc ayihiinba: xoogga dalka, ciidanka qaranka, booliska, ciidamada sirdoonka, kuwa maxaabiista, kuwa immigrationka, kuwa badda. Maanta intuu dadku leeyahay cudud maamuli karta dalka xuduudihiisa iyo gudihiisaba, ayay ku sinaanaysaa badbaadadiisa si uu u yareeya dhibaatada uu leeyahay cudurkaasi hadduu soo gaaro. Marka waxaanu si gaara idinku nimid maanta inaanu idinka wacyigelino halkay wax marayaan iyo hawsha inoo taalla, iyo nin waloo ciidana, iyo gabadh waloo ciidana, iyo qof kastoo xilkasa hawsha u taalla. Waa ogtihiin maanta adduunya dalalkii ugu xoogga waaweynaa ayaa ka baahday oo maarayn kari lahaa xanuunka. Inagu dhaqaale badan ma lihin, marka adduunyada wax la qiyaasana waxaa lagu qiyaasaa dalalka taagta daran ama dhaqaalahaya, laakiin awoodda bini aadamku saa way ka duwantahay. Kuwa xoogga waaweynay waxyaalo aanay ka bixi karin iyo duruufo aanay ka dabaalan karin ayaynu ka dabaalanaa oynu ku dhaqanaa oynu ku nool. Waxaanu nahay dowladda aan la ictiraafsanayn 30 sannadood ee haddana badbaado qabta, ee koraysa, ee ismaamulaysa, ee nool, ee adduunka la tartamaysa, iyaba waa ilaahay mahadi. Waxaa laga yaabaa dowladaha xoogga waaweyn aynu jabanayna ee hebel iyo hebel leh maalin qurax haddii nidaamku ka qaldabo, maalin keliya ama saacad hadduu leydhku ka dibo ama nidaamku ka qaldabo, inay isku dhex yacaan, ay isgaran waayeen bay noolyihiin kale. Laakiin inagu ilaahay wuxuu na siiyey dad shacabi ilaahooda aaminsan, isku kalsoon, dowladooda dhisay, markay dhibaato joogtana u midooba, dad kooda taagta daran iyo ka buka iyo ka taajirka ah iyo ka xoogga ah iyo jeneraalka iyo dablaha iyo ka xamaalka iyo ka curyaanka ah, dhammaantood meel wax ku wada cuna, dhammaantood iska warhaya, dhammaantood isku qoysayn horta haddana Soomaaliland. Marka maanta
waa maalintii midnimada yacni waa duruuf ka wada adag dagaal kasta laba sano ka hor sunaami baa nagu dhacday gobolada galbeedka sahal ahayd dhinac unbay u qirsay waqti yarna way socotay laakiin maanta waxaan ka hortagaynaa masiibo adduunka o dhan gaadhay oo inaan garanayn meesha kaaga imanayso oo aan dawo lahayn oo meel ay kaaga soo socoto iyo sabab inaysan aan la garanayn oo loo baahan yahay inaanu iska maarayno saa darteed fariintaanu saa ciidamada waxa weeye anoo fariintan idinka idinku imid ciidamada dhan marinaya in heegan buuxa la galo inaad ogaataan xoogga qurahee maanta dhakhtar way dhaaftay dhakhtarka aan ugu bixin karaa sida hala yeelo dhakhtarku tilmaan buu naasiin karaa laakiin xooggii maanta dadka badbaadin lahaa ee kii la yidhaha la gooni ha loo qabto geli lahaa ee haddii la yidhahda wadooyinka qaar ha la xidho geli lahaa ee haddii magaalada iyo ay wax la yidhaha ladame dadkii nadaama lahaa baynu nahay xilkii horeynu haynee qaran ee dalka difaaciisa ahaa eed awl horeba idinku u taagnaydeen tanna way noogu soo kordhay farinta koowaad waa taa waa lagu talagelaya ma sasayno inagama qasnayso dhibaato waynu soo marray ragga halkan jooga ee saraakiisha u badan ee wejiga halkaa naga muuqda deetkiina soo martay tukaweyni ma jirto hargeyso laga qaxay burcoo laga qaxay barbaro laga qaxay boorame dadko dhan oo kala go-ay oo meel waxba ka dhacayso oo diyaarad garaacaya oo qaxooti la yahay oo bannaanka la yaallo dee waynu soo joogna badankeenu dhalinyarada mooyaane ragga waa ka jooga oo rag markaa dagaalamayay cidmada hogaaminayay ama ka mid ahaa waynu soo joognay waa ka dabaalanay ilahay nuu gargaaray waayo xoolo miyuu baynu leenahay waan isku filan karnaa cunto ahaan waxaan leenahay bad bixiran baa dhacaya adduunkaa isku darsamaya waynu ka noolaan karnaa ismaqalka iyo kala dambeynta iyo hogaaminta baynu leenahay taana maanta ismaqalkaa waxa la ciidamada markaa baqan maynu ugusu simayno ama sa simayno waa inaan u diyaargarownaa dalkana si loo badbaadin lahaa aa ku tala gasha kaas waa qodob qodobka labaad waxa weeye xalay waa maqasheen waxaa la dilay taliyihii nabad sugidda ee laascaano bil meelaha ka horra waxaa la dilay xaakimkii cadowgii wuu ku soo dhiiranaya marka la dilay xaakimkii iyo sahankii iyo ciidankii waa cadow inagu soo maqan waa laba gacmood oo aan kala fogeyn waxaanu arkaynaa markaa inuu cadowgeeni tan dhibaata oo jirta cudurka iyo waxaa jira cadowgeenina inuu iminka weerar nagu soo qaaday oo laba weerar ay nagu dhaceen kuwaa ka jawaabdoodana diyaar baynu noqonayna iyana heegan buuxdaynu ka gelayna waxaana hubaala ninka gacan saara somalilan iyo ciidankeedu inuu eedo inaanu mahadinin inaanu libtaa la tegin inaan raggaasi raggii dilay iyo cadowgii ku soo duulay ay ogaadaan inay ciidan iyo xoog iyo ummad ka dambaysa leeyihiin waanu ducayna marxuumkaa dhintay qoyskiisiina samariyana allah ka siiyey iyo qarankaba taana waa feejiga labaad inagu soo kordhay in cadowgii laba weerar laabilood gudahood inoo geystay oo laga digtirood meela joogaba aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa hawshii hore haysan hawshaasa soo kordhay labada farabadintaasi ahaayeen maanta aanu idiin keenay ciidamadu gaar ahaan si ay isu ilaaliyaan waana xerado badnaada ciidamadu waana xerado badnaada dhakhaatiirtana waa inay raacaan waayo ciidamada halka u horreysa la nabadgeliya waa ay noqdaan cidda u horreysa la ilaaliya nabad galaan waayo iyagaa dadka maamula ay goru hadday wax nagu soo kordhaan marka waxaan codsanaya ciidamada wax laga maarmi waayo mooyaane inay xerada ku ekaadaan xerojoogooda boqolkiiba oo iska ilaaliyeen dadka dhexgalkooda iyo meelaha mafaariista ah iyo meelaha buuqa ah wixii laga maarmi waayo mooyaane ilandanaan leeyaho waa laga yaabaa qofkiiba dee meelaha badan ka maarmi laakiin taxadir badan ha sameeyaan ciidamadu wasalaamu calaykum waraxmatullahi waa hagaakeen daawad iyo weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diradda shabeelle iminka haddii aan eegno wasaaradda caafimaadka xukuumadda soomaaliya ayaa waxay sheegtay in 4 qof oo hor leh oo ka yimid dalkaasi talyaaniga oo soo gaaray muqdisho in si ku meel gaar ah loo karantiilo ilaa iyo 14 cisho maadaama horey wasaaraddu ay sheegtay in gebi ahaanba ay mamnuucday in garoomada iyo weliba xuduudaha soomaaliya ay soo galaan dad aan la baarin qaybii ugu dambeeyey barnaamijka diradda shabeelle ayaan soo gaarnaya iminka haddii aan eegno
gudoomiyaha degmada Mandera ee dalkaasi Kenya Cali Roobax ayaa waxa uu sheegay in gobolkaasi Mandera uusan wali amaan ahayn xilli ku sugan yihiin ciidamo maamulka Jubbaland Marqaata. Gudoomiyaha degmada Mandera ee dalkaasi Kenya Cali Roobax ayaa sheegay in gobolkaasi Mandera uusan wali amaan ahayn walina ciidanka Jubbaland ay joogaan. Waxa Roobax uu ka hadlay dadaalada socda ee labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya ay ku aadan in la qaboojiyo xiisadda. Wuxuu Roobax sheegay in ciidamada Jubbaland ay ku sugan yihiin Mandera in ku dhow 2 toddobaad kadib markii ay soo baxeen sawirro muujinaya ciidamo aad u hubaysan oo baabuur ku dhex hawaareenaya gudaha Mandera kuwaas oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Roobax ayaa sheegay in ay jiraan rasaas laga maqlay xuduudda taas oo la rumaysan yahay inay ka dambeeyaan ciidanka Cabdirashiid Janaan. Maamulka Mandera ayaa dowladda Kenya ku cadaadinaya in ciidamadaasi laga saaro halkaasi. Dadka Kenyaanka ayagoo adeegsanaya baraha bulshada kula talinaya Roobax inuu tago maxkamad si dowladda loogu qasbo inay ciidamada ka saarto dalka Kenya. Bishii hore ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya la geeyay xuduudda Kenya, ciidamadaas oo la wareegay bilad hawe doolo sababo la xiriira wasiirka amniga Jubbaland oo ka soo baxsaday dowladda federaalka Soomaaliya. Gudahan daawadayaal, intaas ayaan jecna kusoo gabagabeeyay barnaamijka diiradda Shabeelle. Xilligan oo kale aad ka daawataa TV-ga Shabeelle, haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshadan ku leenahay sida Facebook-ka, YouTube-ka Shabeelle TV. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena. Thank you.